wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Ciise Cawad oo wareysi siinaya televisionka Al Arabiya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda DP World oo laga leeyahay wadanka isutaga Imaaraadka Carabta taasi oo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkaddaasi oo horey u la wareegtay dekada Boosaaso iyo Puntland uu yahay mid sharci darro ah sidoo kale waxa uu tilmaamay in DP World ay khatar weyn gelisay Soomaaliya isla markaasina ay ku xadgudubtay dalka Soomaaliya Wasiir Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dawladda federaalka ay marar badan u samirtay shirkadaasi balse haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay in dawladda Soomaaliya inay dalka ka difaacdo shirkadda DP World. Shirkadda DP World ayaa horey dalka looga mamnuucay kadib go'aan bishii Maarj sanadkii 2018 ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya balse waxaa jira in ay weli maamusho dekedaha Boosaaso oo Puntland ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed عبد الرشيد هدود ستار تي في.